dadka dhaawaca waxaan u raadinaynaa oo ugu daran kuwa dhaawacan waa ka shaqaynaa in isbitaalada aysan lacag ka qaadin kuwa oo dibadda loo qaadi karo in dibadda loo qaado kuwa wax loo qaban karo loo qabto waxaa go-aankeennu yahay inaan waxaan buulo xaaji oo 100 kilomitr u jirta 4 maalin ka hor raashin ka qaybinaynaa oo cadowga laga kiciyo dhowr maalin ka hor ee addu meel kasta oo dhibaata ka jirto dalka gudihiisa dalka dibadiisa waa tigi doontaa gudoomiye dabcan hay-ado waxaa jira oo yani hay-adaha caalamka idin taageerta oo mashaariicda iyo yani lacagaha gargaarka ah dabcan sida saxda ahayd dadku wax ma ugu tartaan waxaa arkaynay idinkoo weydiinaya gargaar dadka shacabku soo laabanaysiin ka waran arrintaas runtii horta miyau shacabkayna ogaada nimayahow marna fatahaadaa jirto marna abaaraa jirto marna cadowgaana ummadda baabi'inayo abda in ummadda soomaaliyeed ay ka sugto dad ajnabiya kaliya wax ma ah waa inaan annaga isku tashannaa ummaddiina waaba naga daashaba marka dalkayna waxaad dareemi kartaan 7 milyan oo ka mida ayaa waxay u baahan tahay food insecurity wax la yidhaha oo dadka dhibaatadu ay haysato 4 milyan dad ku dhowna waa dadka IDBska hoos amay dagaalo soo kaxiyeen amay mataqaanaa biyo iyo daa soo kaxiyeen marka wax kasta oo hay-adda soo gaaray iyo wax kasta ummadda soomaaliyeedba waa inaan isugu kaalmayno taasaana ka shaqaynaa haddii la yidhahdo wax kasta ahina sidii loogu talagalay iyo cid kastaa nala socotaa loo qabanaya dalinyada waxaan leenahay runtii inaan horta inaan isu kaalmayno inaan isgarab qabanno inaan ummaddii dhimata hadda loo taxsiyoyo qur-aanka loo akhriyo ilaahayna loo tuugo cadowgaana la iska qabto hadii la yidhahdo internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.